فافكستو قدو المية اسكتاف كي دباتكو جارسية اسكعفي صبر كي دلقاب كبتصو مر والبصيدة في عنقاضو كي كو حماية وناجي كي كو ديدا سي كي كو هبار ادعي السلام عليكم قاليغا مالي وناكسن وحدي التبادي وعنا تو وانيغي مركلي مقال عصب اقودن بين هادا دانا سو سمي عسيكيني اسكرايبكي او كولوجينك اها او فالكسك عنك سميناي اسكرايبك اللي بس اللي داكو داردونا نالفة تميسي اه اي كوكس اويل كوكس اويل كمقارك ايدي وفي عانتا هاي سو حايدن دايا مركو كان ايا ليغا دماغو او كان عصب عن سمي سنايو ايدي سو قلين دونا ان شاء الله ugudan been haddu iga dhamaaday kadibna hadaan sameysanayaa baalkan di abartid alaabtan da bird subscribe kan wajigaaga waxa ku raa subscribe dambe soo kam soo gadeysay si dabiici ah asku qorxayna ma faahant inkastoo vitamin C ku caawin doono falakiskan waxa arkay dad badan oo si qaldan u isticmaalaya sa ogtiin falakiska collagen ka buuxo bariskan collagen ka buuxo sidoo kale kafeega collagen ka buuxo collagen de waa taqaanka collagen kula yaa wajiga qurux badan oo baby face oo buuxa oo kale iska ariga si dabiici ah maareeyta maqaarka oo nuuray whitening dabiic ku seenayo waay alaabta ma faa'iideen soo saa usameen doona marka ila soo qaada bariis ee qaada falakis aan digsigan ku shubay soo falakiska ee bariiska wasku dhax karin doona haduu ila raali ka noqdo marka cabaar is dhax galaan sababtoo falakiski biyeedu wada dareera marka yaani xisif fiican isku dhax galaan oo qiyaan ee yeeshaan aa waxaan ku dari doona warangada xalwada ayadan hal qaado waa hal qaadi hal qaadi hal qaado ma faahanteen sidoo kale waxaan ku dari doona malab sidoo kale saliidda kokos oilka ah qaybta waxaa soo gadanaysa oo bioga ah in afanta regina maana qaybta originalka kokos oilka midna waa bio oo original midna waa is kokos oil caadi ah bariiska waxyaab badan oo qabta saana u sameysan karta ana talaajada igu jiray caaga yarka ah bariiska ku shubay bio ku shubay ayadoo qabow aan da skin care sameysan kor aan wajiga ku tirtirana okay vitamin C gan meesha doonta soo gada vitamin C yasha hadaa doonto mid doqlosa ku darsan karta hadaa doonto ay vitamin C hadaa ana vitamin C gan waxa ka soo gada dukaanka gorgor shop oo agtiida tobanaadka oo Soomaaliga ay u yaala the best way trip corn asa ku sameeyay laba trip u dambeys asa ku sameeyay laakiin wixii ka horeeyay vitamin C ga oo ordinary soo gadan jira ku shuban jiray soo marka tii horna kana ku sameeystay kana hadda sameeyay kana ku sameeystay biyaha bariiska ama bariiska marka wax ka sameeyay sida ama scrap sidaad u sameysanayo wallahi ay waytanina uu ku siinaa sidoo kale collagen uu ka buuxaa falakiska okay dad waxaan arag si qaldan u marsanaya intay kariyaan wajiga saar saarayo hadda way is dhex galeen masha Allah tabaarakallah way isku dhidhiimeen labadoodii waa isku masha Allah isku noqdeen dan waxaan ku darayaa hal qaado oo waranga warangada de kulli waa taqaan warangada waxa qabato mafaad in gaagu sheekeynaayo een afartaashe waxa waaye mid mid kale kama dhaco inkastoo een aan aad u sii jeclaan lahaa inaa ku daro xulbo laakiin xulbo ima taalo xulbada tan shiidan ma fahantay soo subscribe kan galabki marka guriga imaado oo aan soo hoyado aan dhac isku siya inta casarka tukado aan salaad casarka waxaan ku dhortaa mid magribka soo ishiya iska dhax kartaa waqti badan waa haysan kartaa hadaa doontid 10 daqiiqo ma ku qallalo oo atraawje uu qalalo u taagmo markaas iska dhaqisa baalkan marka wajiga marsatid wajiga uu taagma ama saas u taaga masha Allah tabaarakallah marka iska dhaqdo waxa dareemay wallahi si kale sabrowe adiga ma xaysiin hort sabrowe ya dadka kala feedback igu soo celiya marka wa sameysatiin result igu soo celiya isbuuc koobaad wajigaaga kaal iska arag mideeda kala mid samee inta aad marsanay ka hor wajiga si fiican u soo nadiifi kadib marso mar labaad ka iska dhaqaysid shampoo iska dhaqin sababtoo ah hadda shampoo iska dhaqdo vitaminada oo ay ka baxayaan shampoo iska dhaqin biyo cad bas iska dhaq kokos oilka maqaarka aad ugu fiicanta aad waxaana ku jira kokos oilka vitamin A aniga wasfadan ama internet isku sameeynaayo iskaraabkan waxa ka bartay naag oo masari ah aan ka bartay ma fahantay soo marka inta isku soo kariyay kadib hal qaado oo kafee ku daraa hadaa maxaa ku daray qaada rice qaada falakis iyo qaada waranga marka isku soo karay intaas hal xabo waxa ku daray qaada oo kafee ah iyo hal qaado oo malab ah okay bismillah ma sha Allah
هذا الملعب كيس الوقت حار قص قصة بعينا قدرتت فلكس كان أمريكا استويا لا أفريقيا ومال والبواكيه ليس ساس يسكون نقدين هذا مركو حاسم يعني ما دام يسفي على يسكون حقلين كدي بمشين كسوق هذا نيا وشيد يا إلا أو إسكن حقلو كججاب وواكو العلنيا وحارب كوس كوس دن أو وين دن كترترو معنا شيد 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 حق وشيد رام فادي مركز كدي أو حكود رسا مركز سليدها ورا إبي وذي سليدة مركات بحال كان أمر سنيسين بشامبها دبديس شامبها كنقن مركة أساق إسكا دقيسد بي عاد إسكا قدك كلاس إسكين كيركا أكسر ميسو سيحو معنا كوكس أويل كأيو فيتامين كماش أكو شبت كوكس أويل كوا فيتامين أي أكو جرو فيتامين أي آذي وفي عانتا وليما من قارك مرتب واي مرتب وكورة تبا كال إسكا أرك كفايقا مدمدو وقاضا وحدا نوقاضا كان نظيفنا رايسكا وايت النوكس سينا فول كولاجين واي فلا كسكا فايس ما لغا شيكين كار وجي واد واخ كلو كديغا وا افر شي او مد مد كلا كدرن فيتامين سي غ يو كوكس اويل كان مد كا اديرتا اما كاس هيستا كو سميسا كرتا اي فيتامين سي شركه دي دونتا اتو ميش ارتك سوغد حد ان دلدا تريب كورن ايدان كو سميسا سا واخ هر كور ايدين شيغاي حدن ايدان كو سميسا نا وحان اوغ هلي فيتامين سي غن ادو علوسيا و علوسيا هي ما فهمتي سو ماركا adigana soo barobay dalada dhan waa kuwada shubaya dalada dhan waa kuwada shuba kokos oil kane qeybta u jeedeena soo dhalaaliyay soo qabowa anaga barf amo naga noqdo kokos oilka qaada meel ku shub kokos oilka waxaan galiyay microwave ku i dhalaalay asagana waa soo qaatay vitamin C markaan ku dhameeyay culus yahay vitamin C ga waa ka helay wajigaagana milq milqisa laga ma sheekeyn kar wajigu ku taaga maqaarku ku taaga qoruux u ka dhiga saasoo adiga vitamin C ina idan tuso ay qabaat maadaama kor u fadhi wili aan isku dhex walaaqin kokos oilka waa kasagana qaada waayay baa barf waay kaas laakin kan waxaan ku dalaasad microwave ka saasa u dalaasanaysa ma fahantay scrub walbo a guri ku sameysanaysa nooc yar waxa aado cocos oil ku darso soo barowey hadalkayga maxaa waa inay hada wajiga isbeddel farbada ka arkaysid salaamin anyway waxaan hubin oo aan soo isticmaalin kaal iska arag ibi lama wadaago soo reer snapchat dhowr soo weydiiyay nasriina oo adii soo sameeynaa dhacaag weyn mar dhow sameystay ha iga dhamaado caaga salaama isbuuc amal u ahayna mar xii oo marsado hadaan ka caajisin waxa isbuuc yahay hadaan ka caajisin laba isbuuc yahayna lamaalin kasta marka imaado guriga aan soo galo on tukado salaad iska bixiyo sar kadib saaso kala baaqul oo shta gacantaas ka gelinaya gacantaas ka taaban qaada soo qaado qaada isticmaal iska ilaalna gacan iska gelisid qaadadaas waxa marsanaysa wajiga qoorta meel walbo iska mari hadaan idinka aan tusaya soo kasta isoo harta dhow luqan gala qoorta marsan babaadeen meel walbo qoorta wajigaaga si dabiici ah u baahan inaa is cadeysid ama kiimiko xas ama sadid raiska markino shiinesk dadka markino jabank wajigu soo markino dhadhalaala markino raiska marsadaan had ama toona ree ka sameystaan scrubbing ka sameystaan bihi saadaad inta saa amal aagi soo gataan yar briiska ku shubtaan talaajada ay gashtaan biyaha briiska wajiga marsada inta skin care sameysaan kor kuuriyan ka dhan wajiga soo dhalaala markino kuuriyan ka dhan soo briiska collagen ka buuxo wajiga quruxu kaaga dhiga saasa soo marsaday markuu igu qalalan waa kana soo noqdo jada saaso noqon markuu igu qalalay soo marka adigana soo barobay soo wajiga uu ku taaga kaal iska arag uu kaaga dhiga wajidiin soo markuu saanal kugu noqdo qalalo ku taagmo iska dhaq biyo cadna iska dhaq kadib skin care kaaga marso marka qeyr adii rajayna ina ka faa'iideysteen rajayna video like share garee gabar walba u share garee bisha soona isku qurxiso oo kaal iska arag iida ayada wax kale ehna la iideen faadeen marka waxaad leeyahay ka faa'iideysi waan alaabtan soo bar isbuuc ku wada rasalti ku arkay faadeen assalaamu alaykum.